ciidamada kala duwan ee amniga ee gobolka Saaxil ayaa maanta sameeyay dhoolotis iyo dabaaldeg ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda heer qaran ee 18 May markii Soomaaliland ay xornimadeeda qaadatay 1998 May gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay dabaaldegga ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee nabadgelyadu waxaana halkaas kala hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Ahmed waxaana uu sheegay inay munaasabadan tahay munaasabad heer qaran loona baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa loona muujin lahaa gooni u sutaaga iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May aad inta u soo dadaalayseen bisha dhan ee 18 May saad u soo dadaalayseen ugu tacburteen ayaan nagu aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa waanad mahadsantihiin waa waxin lagu qoray ciidanka ku ahaydeen waa maalin weyn waa inaan si weyn u xusno hadduu eebba yidhaahdo maalintaas 18 May qof walba oo ciidamada militariga iyo booliiska iyo saraakiishaba inta aad u soo tabacdeen maalinta ay naga sii daynay bal sideeda loo adkeeyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ciidamada booliiska saraakiisha dhammaantiinba geesta kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta deeq lacag oo gaadhaysa ilaa 6,000 oo ka gudoomay ururka Guulala taasi oo loogu deeqay hooyo haysata 4 caruur oo xanuunsanaya deeqa Cabdi Maxamuud oo iyadu ku hadlaysay afka ururkaasi ayaa ka warramtay deeqdan iyo sida ay u soo ururiyeen halka waxa weeyaan ku hadlaya ururka tabarucaadka Guulala oo dadkiisa jilicsan ee Saaxil wax qara halkan maanta waxaan siinayna hooyo 4 caruur ka xanuunsanayso lacag dhan 6,000 mar walbana waxaanu qabanaa u taaganahay dadkayga jilicsan oo waxtarno dadkayga xagga maskaxda ah bishii ka horeysayna inaan walaalkayo isaguna xanuunsanayo dhakhtar dibadda ayaa 10,000 siinay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna halkaas hadallo mahadnaq uga soo jeediyay sheegayna in ururkaasi Guulala uu kaalin weyn ka qaato sidii uu u taageeri lahaa dadka jilicsan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil marka labaad waxa halkan joogo oo aan soo koodi karay saanu marinayna ururka tabarucaadka Guulala in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka uu saaro oo hawlkii dhibaatada ay leedahay maanta qiyaamuhu إلهي كي قدو قادو أديونا والسكر رفادي كلا أخرى لكن ما رفادي كلا إن إلهي دتك العكتها سودي زي دتك ولا له هذا تبع السن سودي زي إن إلهي سبحانه وتعالى وكذو قادو الصيد كان عند قيامها ما أنا مركو يقول رئيسي ورك يقول الله ودغنو عنو كلا وسوق قارسية غار كمدا دتك شرع سنة كل رقم مقالة بربرا مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كالصومالي الآن بربرا